magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari ee puntland waxaa lagu soo bandhigay cilmi baaris ku saabsan waxbarasho la'aanta haysata dadka ku nool dhulka baadiyaha ee ku yaala puntland warbixinta waxaa boosaaso ka soo diray wariye maxamed deeq cabdallah bandhigan cilmi baarista ee ku saabsan waxbarashada dadka xoolo dhaqatada ee puntland ayaa lagu qabtay magaalada boosaaso waxaana iska kaashaday arday ka qalinjibisay kuliyadda waxbarashada ee jaamacadda bariga afrika boosaaso oo taageero ka helaya hay-adda nrc iyo wasaaradda waxbarashada ee puntland qaar ka mid a ardayda iyo dadweyne kale ayaa ka qayb galay soo bandhigidda cilmi baaristan ku saabsan xoolo dhaqatada ku dhaqan puntland iyo waxbarasho la'aanta haysata ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay hormuudka kuliyadda waxbarashada ee jaamacadda bariga afrika ee boosaaso jamaal xasan muuse oo sheegay in dadaalkan uu ahaa mid loo ogon lahaa in lagu soo bandhigo baahiyaha dhinaca waxbarashada ee ka jira xoolo dhaqatada deegaanada puntland gaar ahaan gobollada bari karkaar iyo sanaag muddo dheer buu socday wuxuu bilowday saan umalaynayo october 2011 ayuu bilowday marka muddo dheer buu socday haddana maaratay waxaa la marayaa 2013 marka daraaso aada u xoogan bay ahayd daraasadaas oo ardadu ay ku sameeyeen saddexda gobol ee kale ah karkaar iyo bari iyo sanaag marka runtii wuxuu ahaa barnaamij aan isleeyahay maaratay waa markii ugu horreysay barnaamij noocaas ah in laga hirgeliyo puntland ama soomaaliya in yacnaa ay hay-aduhu ay dhinacii maaratay researchka ay qayb ka qaataan waxay ahayd tallaabadii ugu horreysay maaratay cilmi baaristan ardayda ay soo bandhigeen ayaa waxaa lagu soo bandhigay isla kulankan iyaduna halkaasi laga akhriyey warbixin dheer oo ka hadlaysa goobaha la tegay iyo baahiyaha jira waxaan marka soo jeedinaa in la sameeyo puntland pastoral development network wuxuu marka qaban karaa qodobada soo socda kale ah inuu awaana siiyo ama baraarujin inuu ku baraarujiyo dadka xoolo dhaqata inay caruurtooda geeyaan iskuullada wuxuu kaloo ururkaasi hawshiisu tahay inuu sameeyo ab centris ama alternative basic education centris iskuullo dadka waaweyn iyo dadka yarba u adeega mobile schools baa ka mid ah waxyaabahaasoo dhan nabadoon cabduqaadir axmed xarag oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in dadka xoolo dhaqatada ilgaara lagu hayo waxbarashadooda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin isagoo sheegay inay muhiim tahay in loo helo waxbarasho ku filan si ay markaasi isugu filnaadaan aan ka hadalay ee laga soo sameeyey daraasada xaqiiqdi waa mid jidho weeye arrintan miyiga waa meesha keliya oo loo baahanyay maanta in dib loogu noqdo waa meesha keliya oo dhaqaalaheenna ugu badan iyo anfaca ugu badan iyo waxyaalaha magaalada aynu ku cunno waxa ugu badan waxay ka yimaadaan waa miyiga kulankan cilmi baarista ee lagu qabtay boosaaso ee lagu soo bandhigayey waxbarashada dadka xoolo dhaqatada puntland xaaladda ay ku jiraan caqabada haysta iyo sida looga bixi karo ayaa kii ugu horreeyey ee noociisa ee xaaladda waxbarashada ee dadka xoolo dhaqatada lagu eego maxamed deeq cabdallah tv ga caalamiga soomaali channel boosaaso